Assalaamu calaykum. Halkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qiso ku saabsan haweeneydii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hadalkeeda uu maqlay Qur'aankana lagu xusay suuradda Soomaalidu u taqaano qad samica Allah, caalamka Islaamkuna ay u yaqaanaan suuratul Mujadala. Haweeneyda oo magaceeda la odhan jiray Khawla bintu Sa'laba iyo ninkeedii Aws bin Saabit, qisadii cajiibka ahayd ee dhex martay ee Ilaahay ka garnaqay ee Jibriil waxyiga loogu soo dhiibay nebiga ee nebigu sallallahu calayhi wasallam oo axkaamta iyo waxyiga ka soo gudbiyey ilaa iyo haddana diinta Islaamka, qisadeedu ay ku sugan tahay ku soo dhowaada qisadan Islaamiga ah. Khawla bintu Sa'laba waxay ahayd haweeney saxaabiyada radiyallahu canha. Khawla ninkeeda waxaa la odhan jiray Aws bin Saabit. Waxa uu ahaa inaadeerkeed oo aada uga da'weyn oo guursaday iyada oo isaga aada uga da'yar. Muddo badan markii ay isqabeen ee caruur badan ay isu dhaleen ee ay dad waayeela labadiiba noqdeen ayaa xilli xilliyada ka mid a iyadoo cibaadaysanaysa oo aada u khushuucsan ayaa odaygeedii bannaanka ka soo galay. Gurigii markuu soo galayna waxa uu isku dayey inuu xiloodiyo oo uu gogasha ugu yeedho, laakiin iyadu cibaadadeedii iyo khushuuceedii bay iska sii wadatay. Odaygii aad ayuu uga xanaaqay, waxa uuna ku yidhi hooyaday baad iga tahay, oo micnaheedu tahay in ay ka furan tahay. Wuuna baxay isaga oo aada u cadhaysan, wuxuuna aaday suuqa iyo meelihii raggu isugu tegi jireen. Abaar markuu ku maqnaa ee soo cadha burburay ayuu dib u soo noqday. Waxa uuna isku dayay Khawla in uu maslaxo, laakiin waxay ku tidhi, wallaahi baan ku dhaartay arrinta ilaa aan nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam gaadhsiiyo oo laga garnaqo in aanan ka hadhin sida dhayalka ah ee aad igu furtay. Sidaas ayayna intay gurigii ka baxday ayay waxay soo xidhatay xijaab iyo asturaad, waxayna aaday gurigii Caaisha oo markaa nebigu joogay sallallahu calayhi wasallam way ku ogeyd. Nebigii bay u tagtay waxayna ku dili rasuulka Ilaahayow, ninkan la yidhaahdo Aws bin Saabit waa odaygaygii, waxa uu iga dhalay caruur aad u fara badan, waxa uuna i guursaday aniga oo dhaban leh oo dhallinyar oo rag oo dhani i haansanayaan. Caruur badan buu iga dhalay, cimrigaygii ayuu dhammeeyey, xoog iyo tamar wixii aan hayana isaga iyo caruurtiisa ayaan geliyey. Markii aan da'daan noqday ayuu wuxuu igu yidhi, hooyaday baad iga tahay oo uu i furay. Caruur badan baan leeyahay, haddii aan ka tago caruurtaasi way dayacmaysaa oo hooyola'aan baa ku dhacaysa, haddii aan kaxeeyana anigu way gaajoonayaan oo ma kafaalo qaadi karo. Caaisha radiyallahu canha ayaa waxay tidhi, aniga iyo haween kale oo hadallada maqlayna gabadhu ay lahayd ayaa runtii ooynay, dadkii naga agdhadhowaana way ooyeen gabadha hadalladeedu sida ay qarad u leeyihiin iyo aftahanimadeeda iyo siday garteeda u naqsanayso iyo hadalladeedu siday xaqiiqada u yihiin ee qalbiga ay u taabanaya. Nebigii oo sallallahu calayhi wasallam aada u khushuucsan ayaa waxa uu ku yidhi Khawla radiyallahu canha, Khawlay, odaygaaga Aws bin Saabit waa inaadeerka, waana nin aada u daaweyn, Ilaahay uga baq, oo micnaheeda ay tahay inuu ku maslaxayo iyadu, laakiin weli garteediibay sii wadato. Waxay tidhi, Ilaahay ayaan uga dacwoonayaa, Ilaahay baan arrintan uga dacwoonayaa, anigoo da'daasa uu i furay oo tacabkaygii u dhammeeyey oo cimrigaygii u dhammeeyey oo hadda anigoo da'daasa ubadkaygii iga dhex saarayo, Ilaahay baan uga dacwoonayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala qur'aan buu soo dejiyey suuratu Qasamci Soomaalidu u taqaano, adduunkana Islaamkana looga yaqaano suuratul Mujadala. Waxa uu yidhi Allah subxaanahu watacaala, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtakii ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir alladiina yudaahiruuna minkum min nisaayihim maa hunna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum وإنهم ليقولون منكرا من القول والزورا وإن الله لعفون غفور. آيادها إيا آيادة كلمركي أي سود دقين أي النبي صلى الله عليه وسلم وحا أكيري هويني دي لأورنشري خولة بن سعلبة إني خولاي وضيقا أجي أتك وحاد نكتر أحدا قف أدونا حري كدب لو حيتري إلهي بان كل أرتي ننكاسي أدونا حري يمهيو. Kadibna waxa uu ku yidhi,
هدبا ها صومو شهرين متتابعين لبا بلود وعن مالين ودحين ويسكو حيقا وحيت الإلهي بانكو دارتاي رسول كيلاهي وصلى الله عليه وسلم ننكاسي من سومي كرا مدد انتا لأيقا معها وانين داه وأرقي سيء ضعيفي وشركي سيء دبعي وأن تمر هنسون انتا لأيق نبي قوحي صلى الله عليه وسلم هدبا حقو ديو 60 مسكينا لحدا مسكين حقو ديو كدبنا وحي تري والله يبان كل دارتاي لحدا مسكين وحقو قو ديو نكاس ما هيستوى فقير نبي صلى الله عليه وسلم مركا وحاو يولي وان كعاونا يا او وحان سينا يا ساعا من يعني وحان لي قبطي ميرا يدنا وحي تري انا قونا وحان سينا يا قبطي ميرا marka waxay noqonaysaa in qofkii miskiinka ahaa saac la siiyo saac oo ah galaan in la siiyo kilo galaan marka laga waa marka la miisay marka la miisaamayo waa kilo sidaas ayaa lagu garnaqay oo gabadhii ninkeedii uu ku noqday ahkaamtiina ay u sugantay qaabkaasina qaab la isufuro uu noqon waayay gabadhuna ay nolosheedii reerkeedii dib ugu sii wadatay ayana noqotay gabadh qasideeda quraanka lagu xuso walla si wado waxa dhacday maal bariyihii xilligi ay muddo si noolaadeen ee nabigu dhintay sallallahu alayhi wa sallam abu bakarna uu dhintay ayaa xilligi cumar bin khataab uu khulafada khilaafada islaamka u hayay ayaa maal maalmaha ka mid ah cumar iyo nin kale oo la oran jiray jaaruud oo shaqaale cumar u ahaa iyo rag kale oo wada socda ayaa wadada waxay kula kulmeen haweeneydii xilliga aayadahan ku soo degayeen ee khawla oo cumar garanayo laakiin ragga kale aanay garanayn waxay ku tiri cumarow waxaan ku garanayaa iyadoo cumayr lagu yiraahdo cumayr waxa weey marka la yareynayo magaca ciyaalka dhalinyarada tahay adoo cumayr lagu yiraahdo oo ul wata oo suuqa cukaada riyaha ku raacan ku garanayaa bay tiri muddo markaad joogtayna iyadoo nin aad noqotada cumar lagu yiraahan ku garanayaa bay tiri muddo kadibna hadda weeyo aanu soo gaadhnado amiirul mu'miniin baa dadku kugu yeedhaa lagu yiraahdaa bay tiri warniyo ilaahay ka baq dadka mas-uulka lagaaga dhigay ilaahay uga baq aakhirana xasuusnow geerida xasuusnow wacdi bay u bilowda wuu isdhaqaajin waayey isagoo hoganaya ayuu si xurmale u dhegaystay cabaar markay wacdiday bay ka tagtay nimankii baa inta la yaabin waxay ku yidhaahdeen maxay ahayd haweeneydan waqtigii kaa qaaday ee islaanta wadada maraysa ah ee qaabka adag kula hadlaysa ee adiguna aad qaabka u dhegaysanaysid wuxuu yidhi ma aniga ayaa leedihiin waqti bay kaa qaaday wallaahi haddii marka waagu baryaa ila kulanto oo ay hadal igu bilowdo oo ilaa qoraxdu ka dhacayso ay hadalka igu wado meeshan daagnahay kama dhaqaaqeen ilaa aan sanaad u dhaqaaqo mooyaane maxaa yeelay ma taqaanin haweenidan haweenidani waa haweenidii ilaahay subxaanahu watacaala hadalkeeda maqlay ma aniga oo cumara ayaa dhaqaaqi kara iyada oo iyadu hadlaysa iyadoo ilaahayba hadalkeeda u maqlay miyaan anigu hadalkeeda dhegaysan kari waaya waxaasi ma jiraan buu yidhi qiimaheedana ma taqaaniin haween fara badan baa qur-aanka ilaahay subxaanahu watacaala ku xusay ee maryan ka mid tahay ay ka mid tahay aasiyadii fircoon uu qabay oo ahlu jannada ahayd rabibnilii cindaka baytan fi ljanna ilaahay guriga jannada uga dhisay waxaa ka mid ahayd haweenida qur-aanka haweenka uu ku xusay muuse hooyadiis waxaa ka mid ahayd muuse walaashiis waxaa ka mid ahayd muuse xaaskiis iyo dimaashadiis wasalaam haweenka aadka u faraha badan ee lagu xusay qur-aanka ilaahay subxaanahu watacaala waxa uuna tusinayaa qiimaha ay leeyihiin haweenku iyo hooyooyinku haweenka qur-aanka lagu xusay waxaa ka mid a xaawa xaawadii oo aad ogtihiin bini aadamku dhan uu ka soo tarmay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka ku xusay waxaan kaa codsanayaa in aad khayrkan dhegaysatid walaalaha kalena la wadaagtid si annagana aad khayrka noogu dhiirigelisid oo aanu u sii wadno barnaamijyada noocan oo kale ah in aanu insha allahu tacaala u diyaarino walaalaha muslimiinta ah ee xiisaynaya insha allahu tacaala haddii aad sabskrayb saartid mar walba waxaad helaysaa barnaamijyada aanu diyaarino wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.